wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube ayaa maanta kormeer ku tagay Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho, kaas oo shalay gelinkii dambe ay weerar ku qaadeen dagaalyahanno ka tirsan dagaalyahannada Al-Shabaab. Weerarkaasi uu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tacsiyo diray dadkii shalay ku geeriyooday weerarkii ka dhacay Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho. Kormeerka kadib ayuuna wasiir Dube la hadlay warbaahinta. Waxaa ka dhacay weerar qaawan oo bahalnimo, waxaa lagu dilay 5 qof oo shicib ah oo ay ku jiraan dad waayeela, ay ku jiraan aroos dad qaba oo hadda aroos ahaa, ay ku jiraan dhalinyaro. 5 qof baa ku dhintay, Ilaahay ha naxariisto, naxariista jannada ka waraabiyo. Dhaawaca oo isaguna 9 ah, Ilaahay ha booga dhayo. Waxa kale oo goobtan ina geeriyooday jeneraalkeenni weynaa jeneraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa aabayaashii ciidamada qalabka sida, ilaa maalintii uu indhaha kala qaaday ilaa maantadaas wuxuu ka talinayay oo ka shaqaynayay dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka. Wuxuu ka soo qayb qaatay naftiisa iyo dhiiggiisa u huray difaacyadii waaweynaa ee dalka iyo halgamadii soo maray. Jeneraalka waxaan leeyahay uga baryayaa inuu jannadii firdowsa geeyo, ehelkiisa iyo qaranka Soomaaliyeedna uu samiriyay baan ka siiyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dambasku wuxuu ugu kulul yahay oo ugu sii xanuun badan yahay markuu sii dabayo. Mushkiladdu waxay maraysaa gebagabo, hala samro, hala adkaysto. Horey way guulaysanaynaa, dalkan iyo dadkan ma guurayaan, iyagaana guulaysanaya, guushuna gacmahooda ku dambayn doontaa. Waa hab aan runtii naflacaalinimo ah weeye weeraradan shacabka ku socda. Dowladahana waxaa naga go'an difaaca dalka iyo adkaynta amniga. Weerarkan oo markiisa hore ku bilowday mid ismidaamin ah kadibna ay xigtay rasaas toos ah ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka soo saartay faahfaahin hor dhaca, ayaa waxa ay sheegtay in weerarka ay ku geeriyoodeen 9 qofood, halka tiri intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Sida waafayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali doodisho la wadaagay habeenkii xala ahaa warbaahinta, weerarkii shalay gelinkii dambe lagu qaaday Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho ayaana wax uu ku soo aadayaa xilli dalka ay ka jirto marxalad siyaasadeed oo ah mid kala guura. Deeq معنى تشينو وشيخي ساب تي في مقدشو هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom